tono dhan waxaa la saaray maamul goboleedka Puntland oo la dhahay Puntland baa ka dambeysay mooshinka ama xukuumadda dhaliilsan. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna qofkii koowaad buu ahaa xukuumadda dhaliilay, haddana maantana caddeeyey inayn wax waddanka u qabaleen xukuumadda Xamse oo cimro iskaga jiro iskaga maqan yahay oo madaxweynuhu keligii ku noqday xukunkii waddanka inuu maamulo haday tahay la dagaalanka argagixisada. Sidaa la socona Xamse, ra-iisul wasaare Xamse wuxuu noo sheegay inay awooddiisoo dhan iskugu geeliyo inuu waddanka ka xoreeyo Al-Shabaab, Al-Qaacidada, halka Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu dhigay la dagaalanka argagixisada madaxweynaha keligii ku noqday, oo micnaheedu ah haddii xukuumad meesha ma jirto, wax la shaqeeya madaxweyne ma jiro. Maxamed, usoo dhowow. Assalaamu calaykum gaas, waa ku salaamaya adiga Mukhtaar. Waan maqlayna wasiirka si fiican buu uga jawaabay su-aalihii la weydiiyey oo dhan, siday tahayna buu u dhigay. Marka waxa weeye waxyaabo waxaa jira dadka isku qaldayaan eedayntan iyo qabqabsigan socdee meel walba yaala. Waxa la aaminsan yahay, muqdisho laga aaminsan yahayna waa intaa Puntland baa kan ah looguna talagalay xagaldaacin lagu xagaldaacinayo dadaalka iyo halganka aanu kaga jirno sool sanaag iyo cayn. Marka waxaa kaloo daba yaala dowlad maanta lala shaqeyn karana meesha ma taalo, sidaan u aragno. Haddaan indhaha la istireen, cid walbana way ujeedaa. Waxa weye madaxweyne inta baxay, inta jeer ee uu dhoofay waad ogeedeen, heshiisyo uu soo saxiixay, midna dib uguma soo celin baarlamaankii, oo ma hor dhigin oo ma oran waxnaan soo sameeyo, waxnaa imanayo dalka kanaa laga qabanayaa, oo wax walba qarsoodi buu ku samaystaa. Dowladdii inteedii badnayd ma shaqeyso wasiirka arrimaha dibadda isagaa ah, wax walba ra-iisul wasaarihii isagaa ah. Marka hadde waxa weeye Puntland baa intaa faraha lagu fiiqfiiqaya, waxaanu ka yeelaynana ma aha. Waxa weeye wax walba see yihiin weye, hala wada shaqaysto oo danaa hal qabsado, dalka federaal buu qaatay, federaal hala noqdo, oo maaragta nin walba wixii xaq u leeyaha qaato. Wasiirkana saa buu yiri, haddii aan intaa la ogoleyn xukuumaddii iyo baarlamaankiina aad ugu haysataan afduub maaragta magaalada Muqdisho iska fadhiyaan, oo ninkii wax sheegaba haddee dhibaato ay qabsanayso waad ogtihiin, laysaga sheekeen mayo. Marka waxa weeye hadalka sida u dhigayna waa sida ay tahay. Marka markii ay wax laysla yimaado heshiiska iyo dastuurka inoo yaalla uu saxmo, baa halkaa marka laga amba qaadi karaa oo dowlad la samayn karaa. Haddii aan la doonayn, marka sidaan baa laysu daba jiidayaa. Middeeda kalena waad ogeyd, wuu sheegay wasiirka, wuxuu yiri xildhibaanadii laftooda haddana wasiir noqonayo waa arrin qaldan. Intuu xildhibaan wasiir hadduu noqdo 4 sano, wuxuu doonayaa inuu dhammaysto uu jooga halkiisa. Marka sidee marka isu qabanaysaa xildhibaankii inuu ka shaqeeyo dantii gobolkii iyo maamul goboleedkii soo dirsaday isagoo wasiir? Haddana wasiiradii aad arkaysaba ay yihiin fadhiid oo isagoo shaqaysanaya madaxweynaha. Marka intaa baan ku darayaa, aad baan idiin salaamayaa Mukhtaar Gaas iyo dhammaan inta kale dhageysanaysa. Intaada ka bixin, waxaan rabay inaan ku weydiiyo sida hadda warada gaasow maxamedallah kuraxsan waradaha hadda mucaaradii maxafada la waaka xagaanu c d b ka ahayn sanaga maa hadda waxa weeyaan dadkii dhabanka gacanta ku wada hayaan. War meeshan dowladnimo kama jirto, meeshan totally waa labaab, dowladnimo noocayd waa labaabiyeniya wallaahi waa dabiib leh. Waxa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ay u qaylinayaan iyo waxa ragga la midka iyo waxa weeye wasiirka Puntland u hadlayay warfaafinta iyo annagoo waxa weeye shacabka iyaho arkayna oo siyaasadana la socona iyo in yar oo barwaaqtanimika cid difaacaysa arka dowladdi dembil meelahan iska soo galo oo iska taro oho meelahan bilaa xigmada oho qabyaalad iyo isagu de meel wax kadha. Laakiin qof maanta aqoonyahana oo macquulo la yaqaana qaarna way aaminsan yihiin, qaarna waa kuwa bilaabay. Dee Mukhtaar, waxaaba ka mid a soo ma ergega dhanay madaxweynaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa xildhibaan federaalka, waana ergegii dhanaay madaxweynaha ay u hayay howlahan maxaa la dhahaa gargaarka bilaatinimada ee baalkii. Marka waxaa muhiima Mukhtaaru in la isweydiiyo oo su-aasha meesha imaalaysa waxa weeye ra-iisul wasaaruhu
shaqadiisii ma qabsan kare ma qabsaday ama ma qabsan karay mise madaxweynaha awooddi ka qaatay oo keligii awooddi isku soo koobay. ila waa kan hadda xafiiskii madaxweynaha ilan cabdiraxmaan cabdishakuur xafiiskii madaxweynuhu matalaaye arrintana maalintu ka isagu v o da ka hadlay uu dhahay meeshan xukuumad ma jirto uu muday islamarkii waxaa lagu soo rogay reer puntland baa iyo puntland baa maxaa la dhahaa ii sheeg ra-iisul wasaarihii ku dhigan cid ka hadlaysay ma jirin, dadkii oo dhan waa puntland bay midida kula ordeen. marka maxaa looga hadli la-yahay ra-iisul wasaaraha horta shaqadiisa ma haystaa, hadduu haysto sidee marka waayahay ergeyga dhan ee madaxweynaha afkiisa ku hadlaya uu ra-iisul wasaaraha u leeyahay waxna ma qabalayo meesha xukuumad kamaba jirtaba. soo maanta hadalkii soo dhigay ra-iisul wasaare cumr laba wiig iskaga maqan yahay, waddankiina madaxweynihii baa keligii ku noqday oo la dagaalanka argagixisadii la hardamiyo oo weliba usoo qaatay mahmaayo carbeed iyo maxaa la dhahaa bahalkii. marka ma ra-iisul wasaaruhu shaqadiisii ma kasoo bixi waayey oo haddii shaqadiisa fuul loo sii lahaa sidii maxaa la dhahaa aniga madaxweynaheygii musharax madaxweynaheygii xascali khayre oo waddanka 3 sano iyo barkii lagu aaminay madaxweynihii 9aad uu ku aaminay xilka waddanka mas-uuliyadda waddanka uu si fiican uga soo dhalaalay oo waxyaabaan hadda lagu faanayo o dhan oo xafiisyada dowladda waxaan la arkay hayikalkii dowladnimada ninkii dhisay wuxuu ahaa xascali khayre. okay, maxaa marka waa yahay ra-iisul wasaare xamse hawshiisii ma gudan waayo oo waxaynu u macneynaa nin aan hawshiisii gudan mise nin aan xafiiska madaxweynaha aanan awooddiisii lagala wareegay oo xafiiska madaxweynaha keliga uu ku shaqaynayo awooddii dhanaay ra-iisul wasaare uu ra-iisul wasaare u yahay magacuyaal. marka arrintaas inaan falanqeyno way fiican tahay. iyo hadalka cabdiraxmaan cabdishakuur maxaa ka dhexeeya dee madaxweynaha la qabo weeye ereygaas uu cabdiraxmaan cabdishakuur dhowrkan bilood uu ku ataageerelaya madaxweynaha marka ra-iisul wasaaraha uu ku ataageerelaya uu dhahay xukuumad meeshan kama jirto, waddanka waa iskaga maqan yahay, madaxweynihii baa waddan keligii ku noqda hawl walba wada, dee madaxweynuhu waa la qabaa. marka yaa khaldan ra-iisul wasaare xamse aan dhahnaa xilkiisu waa gudan waayey, mise waxaynu dhahnaa madaxweynaha wixii oo dhan afduubtay oo keligii oo raba fashilka imaan doona ee dowladda ku imaan doona uu rabaa in xamse korka laga saaro. taana hadday timaado de marka xamse in la difaaco wey oo la dhaho xamse wax eeda ma leh ee madaxweynaha awooddiisii qaatay wixii isagaas ku wada qaatay saas waa in looga difaacaa bay noqolaysaa. marka bal idinku wada unu saara bal dhinac leh loo riyo waa ka baxay ama gaas waxa weeye cabdiraxmaan cabdishakuur waa nin siyaasiya runtii bahasha fahamsan. marka nin buu u socdaa markuu leeyahay wixiiba waxaa isku soo koobay shaqadii o dhan waxaa haya madaxweynaha, macnaha ninka layahay ra-iisul wasaaruhu hadda labada wiig ee uu tagay cimrada waryah isaga in laba wiig loo ogolaado waddanka uu ka baxaa buu nasiib leeyahay baniyo ninkan xitaa inuu waddanka ka baxo war xitaa labada wiig isaga vacation cimrada ha aaday laakiin vacation bay u ahayd macnaha nafis inuu soo nafisi u doonayay. marka wax loo diray iyo wuxuu qabtaa toona ma jirto meel buu ku xiraysan yahay runtii meel baa kursigaasaa la fadhiisiyey oo mar baan laba bilood la arag ra-iisul wasaarehe xaggee lagu arkay taariikhda markii ugu horeysa soomaaliya sometimes aan ra-iisul wasaarehda la arag 45 days ama laba bilood oo waddanka ku sugan macnaha waxyaabaha lagu cusub bay ka mid tahay moogta. marka this guy prime ministerku eed ma laha haddee anigu hadalkii wasiirka warfaafinta puntland war isagaaba u baahanba wax u gargaaranayo this prime minister waxla eedaya iyo wax la mucaarado toona iyo wax mooshilaa keena toona ma aha, sababtoo ah dadkii meesha geeyey baa runtii keliya waxaa ninkan in boosishankan uu buuxiyo waxaan 4.5 sidoo kale golaha wasiirada dhammaantood meel kasta ka soo jeedaana shaqo ma qabtaa, goorma idin ku dambeysay golaha wasiiroo shaqaynayo oo meel ka muuqda waxaa keliya meelaha loo dirdiraa mid wasiirka caafimaadka oo markuu baxaba dhiiqa lagu hala gala oo maantana lahaa waxaanu xoojinaynaa caafimaadka hindiya oo 100 milyan baa sanadkii geynaayo tourism waxa weeye dhinaca caafimaadka hindiya marka waxaanu doonaynaa inuu cirkaa gaaro oo hindidu soomaalidu ay hindiya ku qulquso oo hadda eeg isagoo keliyaa shaqeeya maalin lewatana
شير بالي قيب جلي بقرتين السعودي ويقبض صوميها وشير وين ولي بقى صومالي مهمها وذيك أركي وحكوا حظ لي قدر وحلا قري كنا ما أنت وحب تاجيها هيبة وسيرك لما عاصمات كوا نيك يا أركوي وحب تاجيها هيبة هندي خير وين بان غير الحي وحقه إنديان أوشيان كبطه إنديان أوشيان كبان حيرز يانك كلا يا نحي إنديان أوشيان كبلاه وين معناها ما عن إنديان أوشيان بان حيرز كلا يا نحي وحن نروح فيك هذه المنطقه ان ان دات فربنا الصومالي اي ماشي تقيس عاصمات تبعها تروح في حي دات تقيس عاصمات ان جامسا قف عاصمات بحر دات لكن وهو طبعا وهو اللي بيقول من يبقى نسوق لنا وامريكا وحن دولنا ان السيح وتشي الكا وسبع كانوا ما تعرفت هي دي حتى هي دي وهو اللي صار وزير عاصمات كان صوماليا كنتم سفر بوغاي مركا ان يا كلي في مدحوينا الى سفر كوانا قنا دباتديس ان قفكو مركو انغو امي كانيغو شخصيه هو خيركي و خماشو ميلها و شخصيتا هادي امي كان سفر كسو غلنو امريكا افريكا نادو افر سن معلومات دايو قاتلين ان لا قبسدو حودا افريكا مركا انت امريكا سو كان عرب بعدا تو سو كان كويت دي هيت كيدي ديارنا وارتن رفات كويت مركا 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 من ملحوين أو اللي بعمل في جوجا إنه طيارة خلاص أو سفر بس كسر هذا هم يعرفون حول يرمى عرب يرمى خلاص ما تحيط ما ورفض شقنا نطبع سكال هنا قبطان بس كمية وسيرة دي أجلس نجاش كمية وسيرة دي مية روح رجع سيرك استولى بقى يبقى لي وحنا كسب سيمد وجناس سيمد وقيت عمل الله يوحوي سيمد عمل الله دوك مدي وحوي عثماتك مدي وحوي أرماها أمني يقبلك شركة طبعا وزير بقى قابلسان الوزير هو حلو مع شغل هنا قبطان ومن حوالي يسو مصفر إنه هو هكا عيشة سأقول لها يمضى بقى وحو قمانا إيو سوني كي هكا الله صوت حوحي دور دو قاتل إفري موني لو يسو قد بيه ريبوت بياه إنو برايم منسر كي يوجد بيه برايم منسر كي وزير كي يوجد بيه وزير كي كحيجينا وزير دولياش أقاسي مياش أرماها الدبادة وزير كي أرماها الدبادة سفارتها عالم كينوية سفير هذا قنصلية لها وحن أردن وشقين كتير لها وحقف قمان كرام ماه يمكن أنه قاس وديمك مدحوين انت انت نقص ماه يعني تلقى روح انتان اياه معنى هذا وحوه وحن دوني إنا دوش هيسك صارو رئيس قوسن إلهي دوش هيسك صارين إيو وحن أنا قادي كلمة إلهانا إلهانا هل تقف قادي كرامة شو إنه وردن كلي يقول نقضى هقامي وكلي شغل كسو كوم يعني تلقى سياسة كدام بيسان ومكران كل وقت يا شيء دونا وقت يا شيء دونا وحن سينا يا منك يا احمد احمد وصول مهد سنت هاي مختار قاسنا وعكو سلامي لما انتين قول كي تكجرتو دوا دوا سلامي ولا وحن دون اي ارين كان والله سعودي بريها رو دنبا كل بميل لغو حاجة ايو كل بردين علو ريد ايو السياسة دي لكن اونا انت قراد كي ايو سانو ارقا مدركت يعني قبرمان كي دولو دسو شغيسو مرحبا لان انا كتيري دير كتيبتو سيبهان ارين كابد الرحمن ان مدحوينو خلدات بو غلاي خلدات كو غلاي دولده بسمه هيك ايو خلد كا غلاي ان اود غير سيغي بو مراكتي خلد كا غلاي ان توغو ريس عبد الرحمن وحا ويا انستيتوشن با غس برايم مينستر كا كمدحا وزارتي وزارت او قيب سن با جيرتا ان سما فالكيو ان اريمهن لو خساري عبد الرحمن ماركا كولابس با دعايو لبا مسؤول اسكو حول نقدي ايا ميشي كيميتي عبد الرحمن هذا الكيس وحا كا دحسري إلى أودي الشقادة يلعقه للسوق هذا لو لو محل لا كحن نبيهم نلعب برايم مينستر نك النوى لو نوصل لو ما عابي ما هي كومبيتس كيسة شق قبل سيسة ما بحى هيد أبى الجود سياسة ذات بحى نن أبى الجود سياسة ذات وحد قوم ما عاودي يعني نن مسؤولية يو كومبيتس كيسيو لسمي سيو وحبرشدي سي ما درك عقوتي سات قوم ما عابي لا بدي ما مشي بقول That's quite conflict to Imanaya.
marka keeska cabdiraxmaan keeska kale dhulka kale lagu xagxagayo ma isla socdaan mise waa gooniyo meelunba iskugu yimaadeen prime ministerka sidii madaragta loo weerari lahaa taa ma garanay ilaahay baaga garanaya la isla socdaan dadkan kulba qabiil iyo maxay u rogaya iyo cabdiraxmaan arrinkiisu la isku mid yihiin ma garan laakiin cabdiraxmaan waxay ka imanaysaa conflict labada howlood weeyaan iyo xoolihii adduunka laga soo qaadayay waayo ninkan hadiyad baa meesha lagu siiyey abaalgud baa lagu siiyey ninkana waa professional xisaab baa laga sugayaa prime ministerka marka halkaasaan filayaan u dhibaatada cabdiraxmaan aan saasaan u arkay intaasna maad aragtay rabiilan ka yidhaaho waad mahadsantihiin waad mahadsantihiin waa nisuxish maya cabdiraxmaan aad shukuran waxaa aaminsan shaqo fiican buu qabtay abaalgud kasta ha loo siiya laakiin hadda isagaa laftooda isku haya xukuumadda marka cabdiraxmaan annaga meeshan umaanaan soo furan cabdiraxmaan cabdishakuur dee horta mawduuca gaas baa inoo keenay horta ma gaasow waxaa ku qoday cabdiraxmaan cabdishakuur maxaa ka dhexeeya isaga yusuf xamse marka runtii dee ma garan kara waxa ka dhexeeyaan laakiin cabdiraxmaan cabdishakuur wuu ku seexanya tooshka inuu ku weyfiyo xukuumad weliba uu ka tirsan yahay oo uu ergey ugu magacaaban yahay marka waxaan odhan karaaba isagu laftigi isagaaba runtii in la bogaadiyo la xoojiyo fikirkiisa hadda mudan marka cabdiraxmaan cabdishakuur mar walba dhaliil ma laha xaggayga kulan xaggayga dhaliil ma laha meda gar uu yeelan karaa waa laga gardarnaan karaana labadaba isna gar uu yeelan karaa u saxnaan karaa prime ministerkana uu ka gardarnaan karaa labada dhinacba waa la dhigi karaa laakiin isku shaqayn yihiin labadii qof